waatay dawdiyal qaybtan waxaan ku eegi doonaa isbeddelka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo meelo badan ka sameeyay laakiin qayb ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa oo aan sidaasi dadku aysan u fahamsanayn aysan ogeyn in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo qaybtaas uu wax ka bedelay marka loo eego madaxweynihii ka horreeyey ee xasan sheekh maxamuud iyo qaabka ay ahayd waxaan eegi doonaa garoonka aadan cabdi ee magaalada muqdisho marka uu ka dhoofayo madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud iyo marka uu ka soo degayo safaf dhaadheer ayaa loo geli jiray garoonka islamarkaana waa lagu soo dhoweyn jiray madaxweyneha sidii madaxweyne waddan kale ka imaanaya oo waddanka imaanaya dad badan oo mas-uuliyiin ah guddoomiyaha baarlamaan ra-iisul wasaaraha iyo madax kale ayaa safaf dhaadheer u geli jiray marka madaxweynuhu uu waddanka dib ugu soo laabanayo safarkaasoo laga yaabo inuu ku maqnaaba wax ka yar hal toddobaad bal muuqaalada aad arkaysaan iyo sawirada aan soo qaadanay waa safafkii dhaadheeraa ee xilligii madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo weliba xilligan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo sida uga soo dega garoonka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo gebi ahaanba marka uu ka dhoofayo garoonka sidii wax uga dhoofaa si caadi ah oo aan mashquul badan iyo waxyaaba badan aysan gelin marka uu soo degayana sidoo kale in badan kuma sameeyo in soo dhoweyn ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin wasiiro xildhibaano ay garoonka safafa dhaadheer u galaan arrintaasi gebi ahaanba isla markii uu xilka qabtay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo meesha ayuu ka tiray waxaana uu inta ugu badan sameeyaa in keligiis uu iyo wafdi kooban oo raacaya ay horey u sii raacaan kabacdi markuu soo degayana wafdigiisii isaga iyo saraakiisha ciidamadu ay halkaasi ugu soo dhoweeyaan taasi oo la dhihi karo waa isbeddel uu sameeyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo laakiin dadku iska warqa dad badan sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa ay ku ammaaneen in heykelka madaxweynenimo ee soomaaliya uu muujiyo marka uu shirarka la galayo madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta kale halka madaxweynihii hore ee dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud marka uu shirarka maamul goboleedyada mas-uuliyiinta ee arrimaha soomaaliya looga arrinsanayo uu la galayo ay ahaayeen kuwo garba siman u fariisan jiray laakiin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo taas waxbuu ka bedelay kursiga madaxweynaha meel gooni ayaa la dhigaa inta kale safafkooda ayay galaan oo si caadi ah ayay geesaha uga fariistaan waxaana muuqanaysa oo la kala garanayaa qofka mas-uulka ugu sarreeya waddanka ah ee xilka madaxweynaha ku fadhiya iyo mas-uuliyiinta kale heerkooda sida uu kale yahay laakiin xilligii madaxweyne xasan sheekh qofka aan soomaaliga ahayn ee aan garanaynin madaxweyne xasan sheekh shaqhsiga uu yahay marka meel la wada fadhiyo kama soo saari karin qofka madaxweynaha ah taas madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isbeddel ayuu ka sameeyey laakiin dad badan kama warqabaan arrinta ugu dambeysa oo aan eegi doono oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ka siman yihiin oo ilaa iyo hadda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uusan waxba ka bedelin waa marka uu gaaro magaalooyinka maamul goboleedyada madaxdooda ay ku sugan yihiin halkaana lagu soo dhoweeyo hal mar ayaa laba calan oo kala nuuc ah oo midka soomaaliya iyo midka maamul goboleedka ah labada gees laga taagaa islamarkaana salaanta ayay si wada jir ah u qaataan taasi madaxweynaha weli dad badan ayaa ku dhaliilaya in dhaqankaasi uusan waxba ka bedelin islamarkaana ilaa iyo hadda uu yahay mid lagu dhaqmo qaar badan oo ka mid a waddamada caalamka ma ahan dhaqan laga yaqaano iyo weliba mid looga dhaqmo sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uusan waxba ka bedelin askariga idiin muuqanaya ee gadaashiisa taagan ee xilliyadii hore jiri jirtay laakiin hadda adduunyada kale marka aad eegto ma jiro askari taagan oo ilaalinaya ee madaxweynaha gadaashiisa fadhiya marka laga ama taagan marka laga reebo munaasabado gaar ah sida xilliyada aasaska dadka xilalka soo qabtay iyo xilliyada kale oo munaasabadaha gaarka ah oo goonida ah la samaynay laakiin madaxda soomaalida markaad eegtid madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxdii ka horreysay dhammaan waxay ka midaysan yihiin askarigaasi